سياسي عبد القادر علي أبسي أو كمدة سياسيين تسمالي لان انت بدنا كهال لحارات كستو ودن كمريو ايا وحو هنبليي ايدا مدى بوليس كسمالي لان كواسي او كو هنبليي سيدا ايوغا قيب قادن ايا نبسو كدا دالكا انتو كسعدو اولوها دوروشوي اولوها طورشدا سدحية تبنك النوفمبر كدعي دون تدالكا waxaanu sidoo kale hambaliyay gudida komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland kuwaas oo ku hambaliyay shaqada ay umada u hayaan siyaasigu sidoo kale waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliland kaas oo ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda dalka oo ay ku soo caanamashay Soomaaliland siyaasigu arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi kamid ahaa markii hore horta halkan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala fahamsiye umada waxyaabihii inta badan aanu ka qeylinaynay ka hadlaynay taas oo ahayd qabyaaladna runtii iyo qudhunkan iyo faqfaqan iyo qodqodkan runtii ay inta badan asxaabta ku ololeynayeen taas oo maanta ay arkeen bulshadii iyo waxgaradkii ganacsatadii iyo culimadiiba runtii ay arkeen dhibka ay leedahay runtii maanta qabyaalad iyo faqfaq iyo qudhun inaan waxba lagu helaynin meelna aanayna gaarsiinaynin nabadgelyada kaliyaynu haysanana ay u tahay col iyo maaragtay aboor ku baxaya ay u tahay waxaan doonayaa halkan ayagana inaan uga mahad celiyo booliska iyo commissionka iyo garsoorka waxaanan leeyahay shaqadiina si wanaagsan baad u wadaan waana idinku la hambalyeynayaa mar labaad waana idinku barbar taaganahay cid allaale ciddii aad aragtaan ee hadallada xanafta leh iyo xajiinta iyo urxumada iyo dadka ku kicinayaan aad aragtaan waxaan leeyahay idinkoon cidna uga hakranin gacan bira in lagu qabto oo meel looga soo wada jeedo ayaan idinkana idin faraya hataa tiim booliska iyo commissionka iyo garsoorkaba waxaanan leeyahay soomaalidu waxay ku mahmahdaa doqoni haddii la ficilto waa in la kala tegayaabay moodaa dadkani gogol bay ku wada fadhiyaan dermaynu ku wada fadhinaa hadday nahay soomaaliland waxa keliya dhexdeena yaallaana waa nabad hareeraheenna iyo jaarkeennana waxa ka dhacaya waa arkaysaan inaguna maanta intaa inaynu ilaashanno waa inta keliya laynagu majiiranaya dadku waxay isweydiinayaan dadka taageerayaasheed runtii aan runtii aada maaragtay meel kastay joogaan aan u diraya hambaliyo salaan waxay dad badan ba waxay leeyihin maxaad madaxweyne ugu biir weyday xisaabtano uga yani wayn horanno in badan waan uga hadlay runtii yani qof doonaya inuu wax bedelo soomaaliya waxay ku mahmahdaan inay meel ka caddahay meel ka mudow qof doonaya inuu wax bedelo ma yani kuma biiri karayo qof dee ma sabiir doonaya ama wasiir ama xil yaro maala yani doonaya ayuunbaa ku biiri karaya xisbidan yaayacaya ayaguna runtii wax bedelka ma aha ee kursi jacayl un bay ka yihiin laakiin annaga waxaa naga go-aan oo barnaamijka ka go-aan anigu runtii markan yani isuguen sheego yani waxaan ahaa ninkii ugu yani 39-kii baan bilaabay horaantii siyaasadda waxaan ahaa runtii aasaasayaashii udu baan ahaa waxaan ahaa gooyi dhexe waxaan ahaa kambaynarkii udu baan ahaa waxaas oo dhan yani maan yani intaas oo jeer baa wasiir layla damcay anigu laakiin aana doonayn waxaan rabaa inaan waddankan taariikh iyo meel suntan aan kaga tago oo aan isbeddelka caalamka ka dhacay oo kale ka hirgeliyo ma laa yuminu biqadar laa yuminu billaah haddaan qofku qadarka rumaynin ilaahay ba muu rumaynin asxaabtana waxaan kula talinayaa nimankan yani musharaxiinta inay joojiyaan hadallada xanifta iyo urxumada iyo xajiinta leh ee dadka iska horkeenaya inay joojiyaan baan kula talinaya in badanna taa waan ka qaylinayn waxaa afka wuxuu la xoog yahay magliga xawga kaa jira waxa kaloo soomaaliu tidhaahdaa haddaan afxumaan gacnimo xumaato waxa kaloo la yidhaahdaa afxumo colaadna waxba kaagama tarto nabadna way kaa kaxaysaa ciisuhuna wuxuu yidhaahdaa af xumaaday waa bilaabo baxsha xigmadahaasoo dhan waxay sheegayaan in afxumadu ay keeni karto mushkulad ka weyn oo dadka dumisa ay keeni karto afxumadu oo ay dadka isku diri kartaa bay keeni karta ilaahayna wuu inoo sheegay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu yidhi yaa laba ii damaanad qaadayaan jannada u ballan qaada waa carabka iyo farjiga haddaan markaa carabka la ilaalin iyo hadalka xun aan layska ilaalin meel xun iyo halaag buu inagu tuuraya xamse jaamic xuseen awowo star tv hargeysa